madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa soo gabagabeeyey kulan maalmihii la soo dhaafay ay ku lahaayeen magaalada garoowe ee xarunta gobolka nugaal. kulankan oo socday muddo dhan 6 maalmood ujeedkiisuna ahaa xallinta khilaafka ka dhex jira madaxda dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. qaar ka mid ah siyaasiyiinta soomaalida ah iyo dadka sida dhow ula socda siyaasadda soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadla natiijo la'aanta uu ku soo gabagaboobay shirkani. ex xildhibaan daahir cabduqaadir muuse daahir cirro oo hore xubin uga soo noqday baarlamaanka isdeedaad ee dalka ayaa madaxdii ka qayb gashay shirkii garoowe ku eedeeyay inay maslaxadooda oo keliya raadinayeen markii ay heli waayeenna ay ku kala tageen shirka. daahir cirro ayaa sidoo kale madaxda dalka ku dhaliilay inaysan ku shaqaynin dastuurka dalka, waxa uuna tilmaamay in kulamada fashilka ku soo dhammaado aan markii horeba dastuurka loo marin. maslaxad yar oo aad moodid inay dantooda uqararayaan ayaad moodaa meesha inay ku fadhiyo markii mid walba sii kale maslaxadiisa ka arki waayena meeshii waa lagu soo kala yaacay oo qaar waa baxay qaarna hadday weli safarada diyaar u yihiin. tan kaleeto waxaa u sabab ah in la kala socdo ayaa ka soomaaliyeed aad moodaa sidii xoolihii inay iska socdaan jadwal la-aan bay ku shaqeeyaan. dastuurkii oo ay wax ku ahaayeen oo kursiga ku hortadhiyeen oo qeexayay maamilkooda iyo waajibaadkooda kuma shaqeeyaan. haddii marka ay ku shaqayn lahaayeen waxay wax ku yihiin oo ay markay hadlayaan isaga ku hadlaan, markay wax qorayaan isaga ku qoraan. waxaan shaki ku jirin inaan la kala tageen, maslaxadna laga hadli lahaa. laakiin hadda waxaa kalifayaa mar walba oo laisu yimaado in la kala tago mana aan la heshiin. waa marka horeeto ayaa jaa khaldan laga duulayay, jaadaa khaldan oo ah dastuur la-aan. shirkan natiijo la-aanta ku soo dhammaaday ayaa magaalada garoowe ka furmay 5-tii bishan May, waxaana muddo 6 maalmood ah uu socday doodo iyo wadahadalo adag yeeshay madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxda 5 dowlad goboleed ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. qaar ka mid ah madaxdii ka qayb gashay shirka ayaa ku laabtay deegaanada ay matalayeen, waxaana madaxda hadda garoowe ka ambabaxay ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. madaxda kale ee weli ku sugan garoowe oo ay ugu horreeyaan madaxda qaranka ayaa iyana la filayaa inay saacadaha soo aadaan isaga soo ambabaxaan magaalada garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. aad baad u mahadsantahay Maxamed Cabdullaahi Raagi. taliska nabada sugidda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. ayaan Yuusuf Faarax ayaa ka warramaysa. taliyaha nabadsugidda degmada Buurdhowe ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ciidanka dowladda Soomaaliya xalay ilaa iyo saakay ay ka sameeyeen degmada Buurdhowe iyo nawaaxigeeda. aadam Maxamed Axmed, taliyaha nabadsugidda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Buurdhowe, ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen nawaaxiga degmadaasi. taliyaha ayaa sheegay in ay la wareegeen tuulooyin hoostaga degmada Buurdhowe ee gobolka Gedo. waxa uu sheegay in wax iska caabin ah ay kala kulmeen Al-Shabaab intii ay wadeen howlgallada. aadam Maxamed Axmed, taliyahana wasuugada ciidanka dowladda Soomaaliya ee degmada Buurdhowe, ayaa waxa uu Al-Shabaab ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayna weli haystaan fursad ay isku soo dhiibi karaan. waxaan loo suragalay baabihii degmada hoose imaan jiray iyo tuulooyinkii meel kastana ciidamada tagaan dadka shacabka iyo amnigooda sugaan. bisha sbarakaysan ee ramadaanka ay howlgallada kale ciidamada fuliyaan baa usoo sikasha insha allah. deegaano badan ay heli doodeen baa la gaarahaa. nimankan saad u ogtahay waa niman oo argagixiso ah, markii lagu soo baxana way cararaan. markii goobaha ay joogaan laga laabtana meelihii ayagaabay soo istaagaan oo talaasamyadii wax ay dadka ku anjabaan. waxaad iska horimaada oo dhacay ma jiraan. inay beliyada iyo ciidamadii goobaha ku joogaan ayagana way ka carareen. layow dhawaankan ciidamo badan oo Al-Shabaab ka tirsan baa isasoo dhiyeeyey degmooyinka gobolka sida Baar Dheer oo kaleeta Garbaarey, degmada Doolow. insha allah waa annagana kuwa badan baa xariirasa sameeyey inay hadda maalmaha saasaad isasoo dhiibaan oo rajeynay. waxaan u sheegi lahaa waqtigeeda uu dhammaaday waqtigii Shabaab waa soo afjarmay inay ka faa'iidaystaan rag ku eedaysan kufsigii iyo dilkii gabar 12 jir ah looga geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta hortagaya maxkamadda ku taala magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal.
وريهيغا حمد السعيد حمد ايانا كوريسيني وراركي ودن باية رقاسي لوها يستدلكا يو كوفسي يوغا استين قبر لبيتون جرا هيد بشي هوريه كرد عذي مقالدا قال كعيو وانتا ايسا اقباما اصلتا محكلات الدرسية كواد وقبل كنغال اياتاكو يسرسي مركلة اوفر يستطيع بيش بداحودا تبال ايبيسنا والله يستكيس كي يبيكي ايبيسنا حاسية تابن سنوى لباسن كيف قواهي سلات كان كمسي بيبيكا ايان ايبيسنا مقالبا قال كعي احرم سيدي الكميب محكمة دايا مركا سوفر يستطيع كيس كوداي سيدي بي برقنمو ويساكي iyo sidii ay tahay kulanka ee siraayaan la horkeenay markaas maxkamadda ay kiiska caasho loo haysto waxaana maxkamaddu dhigaysanaysaa markaas eedeymaha loo soo jeedinayo xabaalii kulanka guud ee Puntland Cabdi Arab Farax oo akhriyay dacwada loo haysto ee siraayaasha ayaa sidoo kale qareenada ee deebiyay kulanka ee siraayaan mid laga dhigaysan doonaa dood ay markaas ku difaacayaan ee siraayaasha korintaas maxkamaddu ku aayantay gaarin kiiska kanka markaas lagu maxkamadeeyay waxaa ku sugan muntabiinka socday wasaaradda weynka ee wasaaradda cadaaladda Puntland annu ka socday markaas wasaaradda arrimaha gudaha Puntland garsoorka sareenada ee helada adeegsanayaasha xubnaha socda qoyska caasho iyo saadan sidoo kale waxa ku sugan dibeenaha magaalada Garoow ee kuwa ku yimid gudaha deegaanka Puntland ayuu markaas kiiskaani jeerto gaahayso waxa uu hawriyay idaacadda Seenba gobolka Nugaal Axmed Saciid Axmed oo inoo waramayay rag loo haysto kufsi iyo dilaa Ishaaliyaas ay u geysteen maanta la soo tagay maxkamad ku taala magaalada Garoowe shirki ka soconaya magaalada Garoowe ayaa fashil ku soo dhamaaday iyadoona qaar ka mid ah madaxda ka qayb gashay shirkaasi dib ugu laabteen xarumahoodii markii goobad ay ka soo ambabaxeen waxa warkaan inoo faahfaahinay wariyaha Cabdiraxmaan Koronto waxa fashil ku soo dhamaaday shirki wada tashiga waa shirki wada tashiga qaranka madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleeda iyo gobolka Banaadir ugu socday magaalada Garoowe shirkan ayaa magaalada Garoowe ka bilaawday 5tii bishan waxaana shirku ahaa mid ka duwan shirarkii hore maadaama madaxda ay arrimaha xasaasi ay ka wada hadlayeen shirkan waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaana ka qayb galayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeere madaxda maamulada Puntland Galmudug Hirshabeelle Jubbaland Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir qorshaha shirka ayaa ahaa ka hadlida sharciiga doorashooyinka badroolkii arrimaha dastuurka balse waxaa madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleeda shirka ila tageen ajendayaal ee gooni ah madaxda dawladda dhexe ayaa la sheegay in shirka ay la tageen in meesha laga saaro hamiga dib u soo laabashada madaxda dawlad goboleeyada Galmudug iyo Jubbaland oo doorashooyin ay ku soo food leeyihiin waana sababta shirka uu u saameeyay arrimaha maamulka Galmudug iyo Jubbaland intaas kadib waxaa dhacay kulan u dhaxeeyay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf kulan saacado badan qaata oo magaalada Garoowe ku dhaxmaray labada dhinac ayaa ku soo dhamaaday fashil kadib markii labada dhinac ay heshiis ay wada gaari waayeen madaxweyne Farmaajo ayaa soo jeediyay in hal sano loo kordhiyo maamulka Galmudug iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf isla markaana baarlamaanka Galmudug uu ku shaqeeyo magaalada Cadaado uuna hoggaamiyo gudoomiye Cali Gacal Casir balse madaxweyne Xaaf ayaa arintaas ku gacan saaray wuxuuna sheegay in Galmudug ay leedahay dastuur iyo baarlamaan uu fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb isla markaana wixii muddo kordhin ah ay iyaga go'aan ay ka gaari karaan sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in maamulkiisa laga qaado cunaqabateenta isla markaana loo fasaxo dhaqaalaha ka xayiran oo Galmudug loogu talagalay madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu fasixi doono dhaqaalaha ka xayiran maamulka Galmudug oo dhanka dawladda Soomaaliya ee dhanka dawladda federaalka Soomaaliya ka xayiran isla markaana madaxweyne Xaaf laga rabo inuu aqbalo muddo kordhin hal sano ah uu joojiyo dalabkiisa ku aadan 4 sano oo dawladdiisa ay ka dambeyn doonto dhanka kale waxaa fashil ku soo dhamaaday kulan dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hoggaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyadoo Axmed Madobe oo idan culus u jeediyay dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Madobe ayaa ku eedeeyay dawladda Soomaaliya in magaalada Muqdisho ay ka dirtay Cabdi Naasir Seraar Maax afayankii hore ee maamulka Jubbaland si uu qalqal iyo dagaal ugu abuuro doorashada Jubbaland si la mid ah doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska fogeeyay eedeenta kaga timid madaxweynaha Jubbaland sidoo kale waxaa
aan jirin labadii maalin ee soo dhaafnay kulan dhaxmaray madaxda dawladda Soomaaliya ee ku maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo ku saabsanaa arimaha shirka. Xalay xilli dambe maamulka Galmudug ayaa sheegay in fashil uu ku soo dhamaaday shirki lixdii maalin ee ka socday magaalada Garoobe isla markaana dhinacyada isku fahmi waayeen. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay ixtiraamto heshiiska Djibouti ee u dhexeeya dawladda wa maamulka Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna wal Jamaaca. Sidoo kale war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay weecisay ajendayaashii shirka ee ahaa sharciga doorashooyinka badaroorkii arrimaha dastuurka isla markaana ajendayaal iyo gooni ay shirka la yimaadeen. Madaxweynaha maamulka waa madaxda maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo shirka inta badan saameyn ku yeeshtay ayaa isaga soo tagay magaalada Garoobe, waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu duulay magaalada Nairobi halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu duulay magaalada Kismaayo. Shirka waxaa isku soo haray madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeere, madaxda maamulada Puntland Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya imaamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxda dawladda dhexe ay ku maamul goboleeda ay ku balameen shir dhacaya bisha Ramadaan kadib isla markaana kulankaas lagu xalin doono tabashooyinka ka dhashay shirkii lixdii maalin ee soo dhaafnay ka socday magaalada Garoobe. Dawladda madaxweyne Farmaajo oo jirtay 2 sano iyo bilooyin ayaa ku fashilantay la macaamilka maamul goboleeda dalka ka jira isla markaana xiriir wanaagsan waxay haatan ay la leedahay maamulada Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya halka maamulada Puntland Galmudug iyo Jubbaland uu xiriirkoodu yahay mid aan sal lahayn.